سلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أصحاب تيدا قيمها يقدر أنتم مدنو ميل كستوى دافا دوني دا إيد على ذا بات كرتشوكتان سبح ونكسن قلب ونكسن يهبي ونكسن وقت كستا أو أيدين تحيبة ونكسن كسر دوادة برنامج آدي آد أحساسية إيا وليبة موقالو idinka idin ka qarsoon ayaan rabaa inaan idin ka dabageeyo wulibana kama marna warbixin degdeg ah oo hadda soo dhacday waxaan rabaa inaan idin la wadaago halkee ayad ku ogeydeen dilaagii arxan laawa ahaa ee dilay xaaskiisa oo uur leh luul abdi asiis xaggee ayad ku ogeydeen warbixin xasaasiya oo idinkana idin ka qarsoon ayaan idin wadaa halka dhinaca kalena aan idin wado dawladda dalka Djibouti ayaa hubkii u dambeysay soo siisay argagixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland iyadana muuqaal iyo warbixin xasaasiya ama warbixintii u dambeysay ayaan idin ka wadaa halka warbixinteena u dambeysana ay ku saabsan tahay warbixin cajiib ah oo gudaha magaalada Lascaanood ka dhacday talow iyaduna maxay tahay ana idin ka dib doona hadaba intaynan ugu dagelin sidii caadadeenu ahayd fadlan hadaan ugu cusubtahay subscribe na soo dhe lana sii wadaag saaxiibada farabadan oo wanaagsan sida idinkoo kala horay hadii aan nolo joogtayna waan idin ka mahadcelinaya like to markasta waxaan oo taadi rigelin meel fog fog iyo saaxiib farabadan way gaarsiinaysa wixii talaya tusaalaana commentiga hoose ayaan nagula soo wadaa kartaan soo dhawaada hadaba hadaan ku horeeyo inta aanan u sii gudagelin warbixinta Djibouti aan ku horeeyo halkuu ku dambeeyay ninka halkan idinka muuqda arxan laawihii xaaskiisa sida arxanka daran u gubay weliba iyadoo uur leh warbixin idinka qarsoon idinka ayaan rabaa inaan idinka dabageeyo ugu dambeen waa la sii daayay bal marka koowaad muuqaalkan aynu wada daawanno kadib ayaynu warbixinta u sii gudageli doonaa حبسي دائم إيه وحال وحكو مركز كدب إيه وحقوق دي إيه واتدو قشتنا بحي درع المحري وحو سمية مالا قفك ليه وطاوعا محالا غيها استاقف مدلين دلال وحكو مركز فرق دوات موقال كيا مغالا بقرين موقتي مسؤولين تغبت كغاكب واسكن مشنال دقوق كستو ورطو موقال كي مركي حرسك او شعر رايب حرسا عدد وحافي ستهل مدينة قفت كدوات أدالة درع أدالة وحق يصوت دلت وبين تاسع انت قفو وسأ كي يصوت دلت wadheysa cadaalad cadaaladda laga baahan yahay cadaalad horta moqta Soomaali runtii waa Cornel Shote oo aad wada garanaysaan hase ahaatee waxa uu sheegay in maxkamaddu uu joogay isagu ama isaguba uu ku xukumay dil toogasho ah hase ahaatee rafcaan ayuu qaatay waayo qofka rafcaan ayaa u banaan in 13 gudahood uu ku qaato rafcaan ayuu qaatay maxkamaddi kale ayuu tagay hase ahaatee maxaa dhacay waxaa lagu xukumay xabsi daa'im halkii laga sugayay inay tanina ay dil ku xukunto maadaama maxkamaddi ciidamada ugu sareysay ee dalku ay dil ku xukuntay inay tanina iyaduna ay dil ku xukunto ayaa la doonay hase ahaatee xabsi daa'im iyo magdhow lacagayo inuu bixiyo ayaa lagu xukumay sida ayaana lagu sii daayay hase ahaatee xabsi daa'im kana maalin dhow waxaad maqlaysaa in talaaluush lacag la bixiyo in la sii daayay runtii cadaaladda ka jirta Muqdisho wataas marag ma doonta ayaa ahayd inuu xaaskiisa si arxan daran u gubay inuu shidaal ama baasiin u doontay uu soo iibsaday kabriid ama qaraf u soo qaatay uu isagu gacantiisa uu ku gubay hase ahaatee markii ay gubanaysayna welibana uu badbaadin waayay isku soo wado tooto ugu dambeen ninkii aad sugaseen shacabka Soomaaliyeed oo in cadaalad sida ay tahay loo mariyo aad arkaseen luul aabaheed oo ooynaya maalinkii koowaad maalinkii dilka lagu xukumayna faraxsan ugu dambeen ninkii wakaas waa la sii daayay haddaynu ka gudubno aynu u soo laabanno dowladda dalka Djibouti ayaa hubkii u dambeeyay waxa ay soo siisay argagixisada maleeshiyaadka la magac baxay Soomaaliland runtii hubka halkaas idinka muuqda waxa uu isugu jiraa hubka waaweyn noocyadiisa kala duwan hase ahaatee waa hubkii u dambeeyay ee dawladda dalka Djibouti ay ku taageerto ama ay siiso argagixisada Soomaaliland hore waynu u ogsooneyn oo waynu ka dhareysaneen inay hiil iyo hooba
ay la daba joogtay waxaana markhaati inoo ugu filnaa markii loo daatay goosh cade sanaaduqti waaweyneed ee laga helay hatta baabuurti laqtay inay ku wada qornaayeen dalka Djibouti ugu dambeen maantana waka mar kale ayay soo hubeynaysa waa giim labaad oo ay doonayso argagixisadu inay weerar kale ay soo qaadaan hase ahaatee maamulka SSC iyo shacab weynahoodaba waxaan ka codsanayaa una sheegayaa inaysan hadalkaygaas warbixinadaydaas aysan dhayalsan waxaan idin cadeynayaa waxaan ogahay waxyaabo aysan idinku aydin ogeyn ayaan ogahay hase ahaatee aanan doonayn inaan baraha bulshada ama social media-ha aan ka sheego oo aan idin kula wadaago isku soo wada doodo argagixisadu way soo socdaan rumaysta ama ha rumaysanina toddobaadkii u dambeeyay dhaqdhaqaaqyadii ugu weynaa ayaa ka socda furimaha habeen hore dhammaan khadka isgaarsiinta ciidamadooda way jareen sababta loo jarayna waxay ahayd hub iyo rasaas iyo saanad ayaa loo kala qaybinayay taasna waxaa markhaati iiga ah ciidamada xaqudirirka ee ku sugan salinto inay arkayeen dhaqdhaqaaqa baabuurta iyo sida ay isu dhaafayaan iyo leerarkooda iyo howlaha halkaas ka socday iyaga ayaa markhaati iiga ah hase ahaatee waxaan idiin hubaa in argagixisadu ay soo socoto goortay imaan doontana ilaahay ayaa og aynu ka gudubno warbixinteenna u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay gudaha magaalada Laascaano qasriga halkaas idinka muuqda runtii ma aha Muqdisho ma aha Garoowe ma aha Hargeysa hase ahaatee waa Laascaano ayuu ku yaala haddaba muxuu yahay aan idinka dabageeyo qasrigan waxaa dhistay wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka SSC khatamo runtii muddo dhowr bilood ah ayaa lagu dhisay qasriga dhan ee intaale haddaba arrinta xusida mudani waxa weeye dawlad federaal ayaan qarash siin beel caalam ayaan fangareen meel kale ayaan laga keenin qarash lagu dhisay hase ahaatee lacagta lagu dhisay iyo hantida waa isku tashi ay isku tashadeen bulsha weynta reer SSC iyo walaaladood heel harti runtii waa qasri cajiiba maalindhow ayaa xadhigga si fiican looga jari doonaa wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ayaa iska leh dhammaan xafiisyadii kale iyo qasriyadii kalena way ku wada xigaan kuwaas oo ku dhismi doona isku tashi dadweyne maadaama dowladda federaalka Soomaaliya hawshii looga baahnaa ay ka gaabisay iyada oo hantidii ama qarashaadkii ay ku bixin lahayd maamulka SSC u wareejisay maamulka argagixisada haddaad la soo gaadhay subscribe-na soo dhe la sii wadaag saaxiibo farabadan oo wanaagsan sida idinkoo kala tan intii ka kulmi doono fi amaanillah.